بسم الله الرحمن الرحيم ومع المصطفى محمد أحمد أود أن لكم صور هذا برنامج كي كبر تي في قرن كا يو راديو هرجيسا وحين هالكي كسي أبغى قاعد دونا ما تدري إني كيمستري جاي فصل كأفراد حيصدقني هراء وحيدين صور جاي مع عبد الرحمن وحاتسو ودين شابتر خلي راح دو أورجانيك كيمستري وحات صور جتين تضبع عشر أو كم إذا أورجانيك كيمستري جا وحاتسو مرسين الكهولس كحيصدق وجودن بيسي waxaad soo dhigateen waxa la yiraahdo alcoholiska inay yihiin homologous series ba soo dhigateen oo ay leeyihiin the same functional group inay leeyihiin the same chemical properties inay leeyihiin allahumma salli ala muhammad general formula isku mid ah waxaad soo dhigateen magacaabistooda waxaad soo dhigateen classification kooda waxaad soo dhigateen reactions kooda waxaan maanta ka bilaabi doonaa xisadeena sideedaad waxaan ka bilaabi doonaa organic chemistry ga waxaanu ka bilaabi doonaa sida loo soo saaro waxa loo yaqaan isanoosha guud ahaan waxa uu noqonayaa preparationka ama sida loo diyaariyo waxa loo yaqaan alcoholiska gaar ahaan waxaanu tusaale u soo qaadayna baasha la yiraahdo isanoosha oo kamida alcoholiska methanol ba kamida isanol propanol butanol pentanol waxaanu tusaale u soo qaadanayna isanol oo sida loo diyaariyo isanoosha ayaa waxaanu noqonaysaa in loo diyaarinayo alcoholiska kalena isanoosha marka la diyaarinayo waxa lagu diyaariyaa laba hab midkood baa lagu diyaariyaa reactionska alkiniska markay soo dhiganeeseen waxaad soo dhigateen alkinisku inay la falgalaan addition reaction bay sameeyaan waxa ay la falgalaan waxa loo yaqaan biyaha waxa ay sameeyaan alcohols bay sameeyaan reactionka aad soo dhigateen inay sameeyaan alkinisku waxa uu maanta inoo noqonaya nidaam lagu diyaariyo waxa loo yaqaan alcoholska waa alkiniska oo loo geeyo biyo haddaynu dib ugu soo noqono casharkeenna inoo qorardaynu eegno isanoosha waxaa lagu diyaariyaa laba hab baa lagu diyaariyaa waxaa jira there are two methods laba hab baa jira to manufacture ethanol oo lagu diyaariyo waxaa loo yaqaano ethanosha waxaa lagu diyaariyaa ama hydration of ethene ethene ayaa waxaa lagu sameeyaa waa la biyeeyaa ama waxaa la sameeyaa fermentation of glucose glucosta ayaa waxaa lagu sameeyaa fermentation khamiirin baa lagu sameeyaa labada hab ethene oo alkene ah in lagu sameeyo hydration waa biyeyn iyo in glucosta ama de guud ahaan waxaan leenahay sugarska iyo starchka in lagu sameeyo waxa loo yaqaano fermentation waxaanu ku bilaabi doonaa hydration of ethene ethene-ta haddii lagu sameeyo biyeyn haddii lagu sameeyo biyo loo geeyo waxay noo soo baxaysaa waxa la yidhaahdo ethanol bay noo soo baxaysaa waxaynu haysanaa this reaction the reaction waxaynu soo qaadaynaa ethene ethene baynu soo qaadnay waxaa loo geynayaa biyo ethene baa waxaa loo geynayaa biya loo geynayaa waxaynoo soo bixi doonaa in a reversible reaction waxaynoo soo baxaysaa ethanol guud ahaan reactionkaas waxa uu kamid noqonayaa reactionkii ay sameynayaan alkinisku isin haddii biyo loo geeyo waxa inoo soo baxaa isanol haddii probin biyo loo geeyo waxa inoo soo baxaa iyo probanol haddii biotin biyo loo geeyo waxa inoo soo baxaa biotanol
guud ahaan alkiniska oo family ama hobo laga serious ah hadii la biyeeyo waxa ino soo baxa family ga kale ee la yiraahdo alkoholiska tusaaleena maadaama uu isnool yahay isiin baynu soo qaadaynaa isiin marka la biyeeyo ayaa waxa ino soo baxaysa isnool baynu soo baxaysa waxa la isticmaalaa concentrated sulfuric acid as a catalyst sulfuric acid baa la isticmaalaa oo catalyst ahaan loo isticmaalaa reaction keenasi wuxuu u dhacaa laba stage reaction ku wuxuu dhici doonaa laba stage buu u dhici doonaa the reaction takes place The reaction takes place in two stages. Laba stage buu dhacaa. Marka hore waxa la soo qaadaa isiin baa la soo qaadaa. Isiin baynu soo qaadaynaa. Waxa loo geeyaa biyaha toos looguma geeyo. Waxa loo geeyaa acid-da. Oo noqonaysa a catalyst in this chemical reaction. Waxaa loo geynayaa concentrated sulfuric acid. Sulfuric acid baa loo geynayaa. Sulfuric acid. Waxa inoo soo baxa marka aynu isu geyno isiin iyo sulfuric acid waxa inoo soo baxa acyl hydrogen sulfate. Waxay noo soo baxaya acyl hydrogen sulfate talaabada labaad isiintii waxay noqonaysaa marka waa C2H4 oo alkiniska markay aad soo dhiganayseen alkiniska summadooda guud waxay ahayd number of carbonates miska ayaa waxaa lagu dhuftaa hadday in yihiin number of carbonates misku waxaa lagu dhuftaa laba oo waxay inoo soo baxay number of hydrogenates miska isiintu erayga isba wuxuu inoo sheegayaa inay laba carbon leedahay two carbonates miski marka aan qoro waxaan ku dhufanayaa two-gii ayaan ku dhufanayaa waxa isoo baxaya hydrogenates miska oo afar ah waxaan u geynayaa sulfuric acid waxay soo baxaya sulfuric acid ayaa waxay u kala baxaysaa hydrogen iyo hydrogen sulfate habad hydrogen oo ka imanaysa sulfuric acid ayaa waxay inoo sameeyaysaa isiin ayaa waxa la kala jabinaya double bond key waxay inoo soo baxaya acyl baa inoo soo baxaya habad hydrogen markay noogu biirto waxay inoo soo baxaya acyl baa inoo soo baxaa waxay naqaanaa acyshu waxay ka mid noqonaysaa waxa la yiraahdo alkyl groupska oo inoo soo baxaa alkyniska hadii laga qaado habad hydrogen ama alkiniska hadii loo geeyo xabad hydrogen ah acyl ayaa waxay inoo soo saaray sulfuric acid marka xabadii hydrogen tahay laga qaado waxay inoo soo baxaa hydrogen sulfate baa inoo soo baxaa waa hydrogen sulfate talaabada labaad waxay noqonaysaa in biyihii lagu daro waxaa la soo qaadaa acyl hydrogen sulfate-kii waxaa la soo qaadaa acyl hydrogen sulfate acyl hydrogen sulfate waxaa loo geeyaa acyl hydrogen sulfate-ka ayaa waxaa loo geynayaa biyihii water baa loo geynayaa waxaa loo geynayaa allahumma salli ala muhammad water waxaa inoo soo baxaa isanool oo wixii aynu diyaarinaynay ah iyo waxaa inoo soo baxaya sulfuric acid isanool iyo waxaa inoo soo baxa iyo sulfuric acid waxaynu haysanaa allahuma salli ala muhammad acyl hydrogen sulfate-ku waxa weeyaan waa C2H5 iyo hydrogen sulfate intaasaa waxaynu leenahay waxaa loo yaqaanaa acyl hydrogen sulfate waxa aynu u geynaynaa biyihii baynu u geynaynaa biyaynu u geynaynaa biyuhu waxa weeyaan waa dareere waxaa inoo soo bixi doonaa biyaha oo ka kooban hydrogen iyo hydroxide ayaa hydrogen-tu waxay qabsanaysaa sulfuric acid C2
waxaa la kala jibinayaa talaabada labaad. Waxaa la kala jibinayaa isyl hydrogen sulfate-ki oo ka kooban qaybta isaysha ah iyo qaybta hydrogen sulfate-ka ah. Waxaa kala qabsanayaa biyihiiba waxay u kala baxayaan hydrogen iyo allahumma salli ala muhammad OH bay u kala baxayaan. OH-ka ayaa waxa uu qabsanayaa isaysha, waxay noo soo baxaysaa isanool iyo hydrogen tii ka imanaysa biyuhu waxay dib u qabsanaysaa hydrogen sulfate-kii, waxay noo soo baxayaa sulfuric acid. Reactionkeenna lagu diyaarinayo isanoosha iyada oo lagu bilaabayo isiin oo loo geynayo biyo, waxa uu ardayay u dhacaa laba stage buu maraa. Stage-ka koowaad waxaa la isu geynayaa isiinta iyo sulfuric acid oo catalyst-ka ah reactionka. Dabeeto waxay noo soo baxayaa isyl hydrogen sulfate ama haddaynu si guud u sheegno alkyl hydrogen sulfate bay noo soo baxaa. Stage-ka labaadna waxaa la soo qaadaa isyl hydrogen sulfate-kii, waxaa loo geeyaa biyihii, waxay noo soo bixi doonaa isanool iyo sulfuric acid. Waxaynu arkanaa sulfuric acid waxay ahayd inay isu keento un labada falgale ayuunbay isu keenaysaa, laakiin reactionka kamay qayb qaadan. Talaabada koowaad waxaynu arkanaa in la isticmaalay sulfuric acid oo ay ka mid noqotay isyl hydrogen sulfate-da. Waxaynu arkanaa talaabada labaadna in ay sulfuric acid ay inoo soo baxday oo ay dib inoogu soo noqotay, waxaa sidoo kale inoo soo baxay isanool ba inoo soo baxay. Reactionku in summary haddaynu labada stage aynu xidhiirino, waxa uu noqonayaa isiin. Waa intaa aan ku qoray halkaasi ayaa waxaan ku qori karaa symbolic equation ama chemical equation. Waxaa lasoo qaadaa isiinta, isiin ayaa waxaa loo geeyaa biyaa loo geeyaa isiin baa waxaa loo geeyaa biyo, waxay inoo soo baxaysaa allahuma salli ala muxamed, waxay inoo soo baxdaa isanool ba inoo soo baxdaa. Concentrated sulfuric acid-na waxay noqonaysaa catalyst, lama isticmaalo iyada, iyadu waxa weeye waa catalyst. Waxay noqonaysaa inay isu xurayso labada falgale, isiinta iyo biyaha. Alcoholiska guud ahaan waxaa lagu diyaariyaa in alkiniska la biyeeyo, waxaa la yidhahdaa hydration of alkinis. Isanool baynu tusaale usoo qaadanay. Isanoosha waxaa lagu diyaarinayaa in isiin loo geeyo biyo iyadoo la isticmaalayo concentrated sulfuric acid. Deeta waxay inoo soo bixi doontaa isanool ba inoo soo baxaysaa. Halka aynu ka isticmaalay concentrated sulfuric acid-a, waxaad in some textbooks waxaad ku arki doontaa in la isticmaalo sidoo kale concentrated phosphoric acid. Waxaa laakiin kala duwan, waxaa kala duwan markaynu isticmaalayno concentrated sulfuric acid-a iyo markaynu isticmaalayno concentrated phosphoric acid-a. Waxaa kala duwan state-ka biyaha, ayaa midna waa dareereh, waa markaynu tan isticmaalayno concentrated sulfuric acid. Markaynu isticmaalayno phosphoric acid-a, waxaynu isticmaalaa steam baynu halkan aynu biyaha dareeraha ka isticmaalayno, ayaa waxaynu isticmaalaa biyo viber ah ama steam ah ayaa la isticmaalaa. Dabadeetna stage-kan iyada lama rimaayo, si toosa ayuu reactionka u dhici doonaa. Waxay inoo soo bixi doontaa ethanol iyadoo phosphoric acid-una ay ka noqonayso reactionka, ay ka noqonayso catalyst, ay ka noqonayso halkaasi. Waxa weeyaan markaa ethanol preparation-ka waxaa ardayda lagu diyaariyaa laba hab. Waa habka koowaad oo ah in isiin la biyeeyo, iyo habka labaad oo ah fermentation. Habkeena hore ee biyeynta isiinta inuu laba stage u dhacay inuu soo sheegnay, waxaynu soo sheegnay catalyst-ka la isticmaalayo oo concentrated sulfuric acid-a. Waxaynu sidoo kale sheegnay waxaa la isticmaali doonaa high temperatures and high pressure baa la isticmaali doonaa. Pressure aad u sarreeya 60-70 atmospheres iyo temperature high ah ayaa loo baahan yahay in la isticmaalo. Reactionka labaad waxaa la yidhaahdaa fermentation. Reactionka labaad ee lagu diyaarinayo ethanoosha waxaa loo yaqaanaa fermentation baa la yidhaahdaa. Waxaynu soo sheegnay labada hab ee lagu diyaarinayo ethanoosha lagu diyaarinayo. Habkii koowaad baynu soo sheegnay oo ahaa in la biyeynayo waxaa loo yaqaano ethane oo alkene family-ga ka mid ah. Habka labaad ee lagu diyaarinayo ethanoosha waxa uu noqonayaa fermentation. Fermentation-ku af soomaaliga waa khamiirin weeye. Waxaa la khamiiriyaa wax kasta oo sonkor leh ayaa waxa lagu samayn karaa khamiirin, baa lagu samayn karaa. Wixii starch leh, starch-ka waad garanaysaan, wixii starch leh ama sonkor leh sugar, glucose oo kale leh ayaa waxaa lagu sameeyaa fermentation. Waa la khamiiriyaa, yeast baa lagu daraa, muddaa dabadeetana meel la dhigaa. Muddadaa kadib waxaa inoo soo bixi doonaa decomposition baa lagu sameynayaa glucose-tii ama sonkortii ama starch-kiiba. Haddii aynu ku bilowno shay starch leh, haddaynu ku bilowno, waxaa lagu sameeyaa biyaa lagu daraa,
biyuhu waxa ay sameynayaan hydrolysis. Starch-ki baa la kala jajabiyaa. Waxa inoo soo baxaysa, sonkor baa inoo soo baxaysa, sonkorti baa dabadeetana marka yeast-ka lagu daro, waxa lagu sameynayaa decomposition, enzymes soo deynaya yeast-ku. Ayaa waxa ay ku sameynayaan decomposition, waxa inoo soo bixi doona ethanol iyo carbon dioxide. Ayaa inoo soo bixi doona, waxa halka waxaan ku haysanaa weird question baynu ku haysanaa, halkana waxaan ku haysanaa molecular question-ki. Yeast-ku waxa uu soo daayaa, waa ujeedada inuu isticmaalayno enzymes-ka waxa uu soo deynayaa jajabinaya glucose-ta ama sonkorta inuu jajabinaya, u beddelaya waxa la yidhaahdo ethanol-ka iyo carbon dioxide-ka. Marka la sameynayo fermentation-ka, waxaynu isticmaalaa temperature baynu u baahannahay inaynu isticmaalo hooseeya oo low ah. Waxaa la isticmaalaa temperature u dhexeeya aan ka badnayn 35. Haddii temperature-ka laga badiyo 35, waxaa dhacaysa enzymes-kan uu soo deynayo yeast-ku ee keenaya in decomposition lagu sameeyo glucose-ta ayaa waxaa ku dhaca denaturation. Denaturation-ku waxa weeye waa in enzyme-ka la beddelo it is three-dimensional shape. Dabeetana enzyme-ka waxa uu noqdaa non-functional, mid aan qaban karin shaqadiisii oo denaturation ku dhacay ayuu noqdaa. Haddii temperature-ka markaa laga badiyo 35, enzymes-ki ayaa waxaa ku dhacaya denaturation, khamiirtaankiina wuu istaagayaa. Marka waxaan u baahanahay in temperature-kii lagu ilaaliyo below 35 in lagu ilaaliyo ayaynu u baahanahay. Haddii uu aad u sii hooseeyana oo 15 oo kale below 15 noqdo, waxaa iyadana imanaysaa in reaction-keenii guud ahaan uu noqdo mid very slow ah, reaction gaabinaya inuu noqdo. Deeta waxaanu isticmaalaynaa a temperature that's in between 15 ama 20 ilaa laga gaadhayo 35. Waxaa la ilaaliyaa concentration-ka. Concentration-ka ethanol-ka inoo soo baxaysa ayaa la ilaaliyaa inaanay ka badanin 15%, inaanay ka badan allahumma salli ala muhammad. Fermentation-ku wuxuu noqonayaa markaa waa batch process. Waa batch process. Shay baa la soo qaadayaa sonkor leh ama starch leh, waxaa lagu sameynayaa fermentation marka yeast lagu daro. Deetana waxay inoo soo bixi doonaa waxaynu u baahnayn. Haddaynu summarize gareyno markaa oo aynu isagdhigno labadeenii hab ee lagu diyaarinayo isanoosha, waxaa lagu diyaarinayay in alkiniska la biyeeyo iyo in fermentation lagu sameeyo waxa loo yaqaano glucose-ta ama guud ahaan starch ama wixii sonkorba in lagu sameeyo fermentation in lagu sameeyo. Labadaa hab mid waliba waxa uu leeyahay advantages buu leeyahay, at the same time waxa uu yeelanayaa disadvantages buu yeelanayaa. Labadaa hab haddaynu ku sameyno comparison ee lagu diyaarinayo isanoosha, waxaynu haysanaa waxyaabo badan oo ay ku kala duwan yihiin. Waxaynu eegi doonaa xagga nooca process-ka la isticmaalayo, waxaynu ka eegi doonaa xagga raw material-ka. Waxa raw material loo yaqaanaa waa waxa lagu bilaabo markaad doonayso inaad wax sameyso. Inaad wax sameyso marka la doonayo, waxa aynu u baahannahay waxa laga sameynayo ayaa raw material ah. Waxaad sameynaysa waxa laga sameynayo ayaa raw material ah. Raw material-koodu waa kala duwan yahay. Waxaa kala duwan falgalka, xawaaraha uu ku dhacayo falgalkuna waa different oo uu kala duwan yahay. Waxaa kala duwan waxaanay soo saarayaan quality-giisa. Waxa ay soo saarayaan waa isku mid. Ethanol baa inoo soo baxaysa, ethanol-sha inoo soo baxaysa quality-geeduna waa ku kala duwan yihiin. Labada process ee lagu diyaarinayo ethanol-shu waxa ay ku kala duwan yihiin waxa loo yaqaano reaction conditions-ka. Haddaynu eegno inu dul marno markaa, waxaynu haysanaa halkaasi hydration of ethene, waa biyeynta ethene-ta, iyo fermentation. Waa labadii hab ee lagu diyaarinayo waxa loo yaqaano ethanol-sha lagu diyaarinayay. Labada hab, kan in ethene-ta lasoo qaado oo la biyeeyo isagu waxa uu noqonayaa continuous process buu noqonayaa. Ka kalena waxaa loo yaqaanaa batch process. Waxa ay ku kala duwan yihiin continuous process-ka iyo batch process-ku waxa ay ku kala duwan yihiin. Kan continuous-ku waa wax soconaya oo joogto ah. Inta aynu haysano raw material-kii, wixii laga sameynayo isanoosha oo isiin iyo biyo ah, inta aynu haysano ee aanay inaga dhammaan, reaction-ku wuu soconayaa. Xaggana waxaa laga siinayaa falgalayaashii oo raw material-kiiya, xaggana waxay nooga soo baxaysaa isanooshii. Marka waa reaction soconaya oo non-stop ah, waa continuous process. Batch process-ku waxa uu kaga duwan yahay. Waxa batch la yidhaahdaa wax inta mar la diyaariyo, meel la dhigo, dabadeetana la sugo inta uu ka gaadhayo wixii loogu talagalay, intuu ka bislaanayo, intuu ka khamiirayo.
marka dabeytana uu dhameystirmo ee uu gaaro halkii loogu talagalay ayaa inta la soo qaado ayaa la isticmaalaa oo weelkii la baneeyaa haddana hadii la doonayo in la sameeyo wixii dib baa loogu noqdaa waa la soo bilaabaa processkii wixii raw materialku ay ahaayeen baa la isu geeyaa dabeytana dib baa loo soo bilaabaa waxaa tusaale inoo ah taqooshka oo kala tusaale inoo ah mar baa la garaacayaa waa la isticmaalayaa oo waa la dubayaa haddii loo baahdo dee wax soconaya maaha oo xagganna laga dubayo xagganna ka maaha kolba intii loo baahdo inta la dhameeyo intii la diyaariya hore ayaa haddana dib loo diyaariyaa waxaa la yidhahdaa waa batch process baa la yidhahdaa waa batch process inta lasoo qaado xaddi glucos ama sonkromesarsha ee loo diyaariyo fermentation ee yiiskii lagu daro ee uu fermentationkii dhaco ayaa la sugaa maalmaa la sugaa fermentationkii markuu dhammaaday a inoo soo baxdo waxaa la yidhahdo ethanoshe ayaa wixii inoo soo baxay weelkii waa laga qaadaa waa la isticmaalaa ama dee processinkii kale umarayaybaa uu sii maraa weelkii oo bannaan ayaa haddii la doonayo in dib loo diyaariyo haddana ethanoshe dib baa loo soo bilaabayaa oo waxaa lagu ridi doonaa new raw material cusubbaa haddana dib loo isticmaali doonaa markaa midina waa process soconaya midina waa process kala googo-an wuxuu noqonaya process kala googo-an batch processku haddaynu u nimaadno xagga raw materialka hydration of ethene biyeynta la biyeynayo ethentu waxay isticmaalaysaa non renewable resource bay isticmaalaysaa waxaa isticmaalaysaa ethene iyo biyo ethenta oo kale de maaha raw material renewable ah ma aha waa wax dhammaanaya oo laga yaabo inaynu weynaba oo inaga dhammaado allahuma salli calaa maxamed kan la yidhaahdo fermentationku wuxuu isticmaalayaa isagu renewable resource buu isticmaalayaa waa waxaynu heli karno waxaa laga diyaarin karaa shay kasta oo glucos leh hadday tahay galley baa laga diyaarin karaa hadday tahay waxala waxa starsh ay ku jirto ayaa la isticmaali karaa oo laga diyaarin karaa xagga falgalka reydka waa ay ku kala duwan yihiin midna waxa uu noqonaya waa fas waa ka isiinta la biyeynayo midna waxa uu noqonaya waa fermentationka iyo maalmaa la sugaa oo wuxuu noqonaya isagu slow process buu noqonaya waxa ay labada hab ku kala duwan yihiin qualityga waxaan ay soo saarayaan isanoosha ah mid waxa uu soo saaraya biur isanol waa isiinta marka la biyeynayo midna waxa uu inoo soo saaraya solution u baahan further processing in shaqo dambe laga sii qabto oo la kala sifeeyo oo distillation lagu sameeyo u baahan ayuu soo saaraa waxa ay ku kala duwan yihiin xagga conditionska reaction conditionska ayay ku kala duwan yihiinoo alkiiniska marka la biyeynayo ama isiinta isiintu waa alkiine marka isiin la biyeynayo lasoo saarayo isanoosha hydration of isiin waxaa la isticmaalaa high temperatures waxaa sidoo kale la isticmaalaa high pressures baa la isticmaalaa kan laakiin waxaa isaga la isticmaali doonaa low temperatures ayaa loo baahan yahay labada process ee lagu diyaariyo isanooshu oo aynu soo sheegnay midna waa biyeynta alkiiniska isiinta la biyeynayo midna waa fermentationka sidaasaa ay ku kala duwan yihiin oo mid walba uu u leeyahay faa'iidooyinkiisa iyo allahuma salli calaa maxamed iyo disadvantageskiisaba au u leeyahay alcoholisku guud ahaan reactionskoodi haddaad soo dhigateen haddaad summadoodii guud soo dhigateen haddaad functional groupkoodii soo dhigateen haddaad diyaarintii soo dhigateen sidaasay noogu dhammaystiran yihiin waxa inoo dhiman isticmaalidooda waxaa loo isticmaalaa alcoholiska guud ahaan markaan isku qaado horta innaga faa'iido inooma lahaa laakiin khasaaru inoo leeyahay alcoholisku waxa weyaan marka la isticmaalo adduunyada hore u martay waxa weyaan faa'iido u leeyahay oo brasiil oo kale boqolkiiba konton gawaadhida brasiil laga isticmaalo waxay ku shaqeynayaan ethanol waxay ka dhigeen shidaal bay ka dhigeen haddii la gubo alcoholisku haddii la gubo waxa ay soo saaraan tabar fara badan bay soo saaraan markaay si completely u gubtaan brasiil oo kale markaa gawaadhida lagu kaxaystaa waa faa'iido innaga laakiin waxa weyaan bulsho ahaan alcoholisku waxay noqonayaan waa khamrigii bay noqonayaane khamri isanoosho kale waxay noqonaysaa waa khamrigii innaga khasaare mooyaane faa'iido inooma laha wuxuu inoo leeyahay maxaan ku dhahday haddaad eegto dilalka haddaad eegto la baadho waxa weyaan dee isagaa keenaya haddaad baadho tusaale ahaan car accidentska waa uu sababaya isaguna dhibaatooyin fara badan oo caafimaad ayuu inoo leeyahay oo waxa uu saameyn ku leeyahay ba'an beerka hadduu qofku yahay heavy drinker saameyn ba'an ayuu ku leeyahay waxa weeyaan beerka khasaarooyinkiisa markaa tu dee dignitigii qofka ahna waa uu keenayaayo qofkii inay hebelkii baalka cabbi jiray haddii la yidhaaha waa dhibaatadeedii leedahay
waxaanu alcoholiska ku soo gabagabeynaynaa intaasi haddii ilaahay ka dhigo intaasaynu ku joojin doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mugdigi ka mayday.